shirkada Chia Sol waa shirkad braifada, waana shirkad sifo sharci darrada lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso. Waana shirkad macaashdoon oo ay shuraaka ku yihiin maayarka iyo 7 oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey. Shaqada shirkadaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose ee Hargeysa, waaxdeeda balaaninka oo ahayd GIS ga Hargeysa, muddo dheerna soo jirtay oo marka dowladda hoose sameynayso la qaadi jiray lacag shilin Soomaaliland oo 100 kun gaarin, oo cashuur la laminlaabay oo dublikeeda oo dhanna ay ka qaadiso shirkadda Chia Sol, dhanna ay ka qaadiso dowladda hoose. Shirkaddani waxay ku leedahay 8 degmo ee Hargeysa, 8 xafiis, headquarterkeedu magaalada ku dhex yaalla. Waxaa haysta 2 inoo Hindiya oo laga soo hayargareeyey Dubai. Shirkaddani culays weyn waxay ku tahay ummadda reer Soomaaliland. Cashuurta ay qaado ee kalena waa cashuur culays leh. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo la yiraa soo eegis, oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxaa qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 2000 bay 2000 ka $100 bay qaadaa oo fayl lagugu samaynayo. Bologana waxaa la qaadaa $360. GIS ga Hargeysa waxaa qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo. Waa lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo 7 inoo qurba joogta. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha bologa iyo 2000 by 2000. waana runtii cashuur culayskeeda leh oo aanay ummaddu qaadi karin. Waxaa la kordhiyey dowladaha hoose liisamadii cashuuraha 14%. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Chia Sol oo calaan liisa laga qaado $70 marka loo sameynayo. Taasina waa mid soo socota oo taagan. Culaysyada maaliyadeed ee shirkaddani soo kordhisay waa culaysyo aanay qaadi karin dadka reer Soomaaliland. Waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq u lahayn oo xaraana. Dhammaan jidinta cashuuraha iyo takliifaadka waxaa leh xeerka ku soo saaraya golaha wakiilada sida ku cad qodobka 40-aad fiqradiisa 1aad ee dastuurka. Heshiisyada keenaya culays dhaqaale waxaa leh ansixintooda golaha wakiilada sida ku cad qodobka 30-aad fiqradiisa 3aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasoo waajib tahay in la geeyo golaha wakiilada haddii uu jiro heshiis lala galay shirkadda. Macaashka, cashuuraha iyo takliifaadka aan sharciga ahayn aynu xeer jidaynin ma bixinayaan ummadda Soomaaliland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka, maadaama lacagta culayska leh aanu jidaynin sharci iyo xeer iyo gole inay xaaraanta. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo waajib ka leh oo golaha wakiilada ah iyo hay'adaha kale sharciga in loo yeelo oo la baaro hay'adda u dhadageliyo maayarka iyo guddida fulinta in la weydiiyo su'aasha ah shirkadda qabata shaqadii ay dowladda hoose hore u qaban jirtay in la weydiiyo. Waa tahay su'aal meesha taala. Dowladda hoose cashuur bay qaadaa adeegyo loogu talagalay, adeegyadii fulinaysay haddii la private gareeyo xashiishkii GIS iyo dhammaan waxa weyn shaqada qaban lahayd oo aanay iyadu qaban karaynin, dee sabab cashuur ummaddu u bixisa garanba maymo. Dowladda hoose markii hore u bilshadu adeegyadii ahayd inay u qabato umay qabanayn, waana ku fashilayd. Waxaa cod dheer ku sheegaynaa in shirkadda aanu soo bandhignay ee samaysa adeega GIS oo hore uga jiray dowladda hoose Hargeysa inaanay sharci ahayn, inaan golo la horgeyn. Cashuuraha ay qaadayaan inay yihiin shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aan siinaba loo aqbali karin. Waxaanu soo jeedinaynaa markii hore waa la majara habaabiyey ummadda xadhigjirkeedii shirkadda waa kan madaxweyne kugeenka jooga, waana
شركه هذا كيسان أريجن أي قبر إنسان أو أريج تري واحد يسوي كل شيء ما عشور تقاس شركة دينا وعشور ولا يسوي ما تقوى أو سين اللي هو قبر الكريم وأنا شركة بروفيت بلا عشور أم عشتورة أو أي سما يستين عد جاري ونو أرجنو إللي بناس نو تشيني يو عدنا جاري اللي قلي وأنا ما هسنتي